Assalaamu calaykum. Marka ay diidan aayadaha cadcad ee Qur'aanka iyo xadiista saxiixa ee Nabiga sallallahu alayhi wasallam ee ay iska indhatiraan yiraahdaan garaadkayaga aadame ee kala dhiman ee kala dhantaalan ayuun baan u caabudaynaa oo wixii uu garto ee ku qanco qaadanaynaa wixii uu diidana aanu ka tegaynaa waxa waajib inagu noqonaysa inaynu nasanno aayadaha iyo xadiista Nabiga waynu garaadkaasi laftiisa ula tagno ilaan haddii ay noqoto in garaad lagu wada hadlo iyagu dadka kama garaad badna kama fikir badna kamana maashiilsana ee bal aynu maanta dhanka garaadka oo barax tiran isla eegno aynuna eegno in garaadkoodaas ay si dhaba ugu dhaqmayaan waxa uu garto ee fahmo iyo in waxaan ay sheeganayaan ay yihiin marmarsiiyo ay ku baxsi ay xaqa iskaga indhasaabayaan unagu sii gabanayaan dugsiga ama iskuulku waa nidaamka waxbarasho ee nagaga yimid dhanka gaalada ee ay gumaystayaashu adduunka ku baahiyeen waana waxbarashada nooceeda ay yaryarkaas naftooda caabuda u ololeeyaan ee si walba u buunbuuniyaan iyagoo waxbarashadeenna islaamiga ee malcaamadaha ka soo qaadayaba inaanay waxba ahayn bal maanta inagee dugsiga dugsigu waxa uu leeyahay maamule mana jiro nidaam dhisan oo adduunka ka jira oo maamule ka maarmaa qasab waa inay cidi garwadeen ka noqotaa dugsigu waxa uu leeyahay xeerar iyo qawaaniin cad oo aan cidna loo qarin ee arday iyo macalin iyo maamul iyo waalidba la ogeysiiyo qawaaniintaas cadcad ee la isla wada yaqaanana kama maarmaan in la ilaaliyo oo la joogteeyo oo sida ay yihiin loogu dhaqmo si xeerarkaas iyo qawaaniintaas loo ilaaliyana laba mid ayaa shardiya qodobka koowaad ee shardiga u ahi waa in qawaaniintaasi ay lahaadaan xeer ciqaabeed oo qofka ku xadgudba la marsiiyo sidoo kalena ay lahaadaan xeer abaalmarineed oo qofka sida ay yihiin ugu soo baxa lagu maamuuso yacni haddii aad galaaska anshax iyo akhlaaq iyo aamusnaan ku fadhido oo ah sida lagaa doonayo marka ay ugu yar tahay haddii lagugu abaalmarin waayo ardayga ardayda ugu akhlaaqda badan waxaa lagugu bogaadinayaa arday iyo macalin iyo maamulba in lagu ammaano oo lagu sheego inaad tahay qof wanaagsan dhammaantoodna qalbiga wanaagayay kugu haynayaan haddii aad macalimiintaada iyo maamulkaaga wax uga baahato laga yaabaa in ay degdeg kugu dhammeeyaan oo aanay haameya kaa gelin halka dhanka kale haddii aad jabiso xeerarkaas galaaska oo aad noqoto mid wada sheeko iyo wada hadal ah bixbixitaan badan rabshad badan ardayduna ay ku karhayaan ee qof walbaad wuxuun isku jiidhaysaan macalimiintuna ay ku nacayaan ee marka aad dhaqaaqdidba ay xiisadda dibadda kaaga tuurayaan maamulkuna uu ku ciqaabayo ee marba toddobaad lagu eryayo ee waalidka lagu dirayo dugsiga marka la dhiganayo imtixaan ayaa la galaa waxaa loo dhigay xeer ah haddii aad imtixaankaas ku baasto dugsiga marka la dhiganayo imtixaan ayaa la galaa waxaa loo dhigay xeer ah haddii imtixaankaas aad ku baasto markasta oo ay darajadaadu sarraysaa waa markasta oo aad magac iyo maamuus iyo maqaamba hesho dugsiguna uu kugu sii dheganaado oo xataa ciqaabaha dembiyada aad samaynayso lagu khafiifiyo ilaan xariif ayaa tahaye markasta oo darajadaad helaysa ay yaraato amaad dhibco hoose keentana waad dhacaysaa oo fasalkaas aad fadhiday ayay ardaydii aad la joogtay kaaga tegaysaa kuwii aad ka sarraysayna kuugu imanayaan adigu naftaada waad u cadhoonaysaa ilaan qayrkaa ka hadh waa habaare ardaydii kula aynigaa haydil quudheed ayay kugu eegayaan macalimiinta iyo maamulkana agtooda waad ku qadar dhacaysaa yacni mar kasta oo aad dhanka wanaagga u badato ama dhibcaha imtixaankaaga ha ahaato ama habdhaqankaaga iyo waxaad samaynaysid ee haddii abaalmarin kale oo lagu siiyo la garan waayo ugu yaraan maxabo iyo gacaltooyo ayaa lagugu maamuusayaa oo cid walba waad jeclaanaysaan mar kasta oo aad dhanka xumaha hoos ugu dhaadhacdo ama dhibcaha imtixaanka ha ahaato ama hadba sida aad u dhaqmayso ee waa lagu nacayaa oo lodkaagaasna waad ka hadhaysaa kuwii kaa hooseeyina dib ayaad ugu noqonaysaa xeerarka iskuulkana sidaas ayay ciqaabtaas iyo abaalmarintaas isbarbar socda ay u leeyihiin qodobka labaad ee qawaaniinta shardiga u ahi waa inay lahaadaan cid maamul ah oo cidda lagu dhaqayo ka sarraysa oo kooda gifana ciqaabta kooda wanaagsanaadana abaalisa oo ah cidda xeerarkan macnaha u samaysa ee ay awoodda ka qaataan xeer kasta oo la dejiyaana macna ma sameeyo haddii aanay jirin cid uu awoodda ka soo dheeganayo oo cidda lagu maamulayo ku dhaqaysa intaas haddii aynu isla fahansannahay waxaynu garanaynaa sababta ay u jiraan xeerarka iyo qawaaniintu iyo sababta ay meel kastaaba maamulka u leedahay balina keen haddaba diinta waxaa laynoo dejiyey sharci iyo xeerar aynu ku dhaqanno waxaa laynagu yidhi waxa aad ku jirtaan imtixaan go'aaminaya noloshiina dambe shahaadada aad qaadanaysaan nooca ay noqonaysa iyo waxa laydinku qorayo waxaa laynagu yidhi haddii aad imtixaankaas dhibco sare ka keentaan shahaadada aad nolosha aakhiraad qaadanaysaan waa mid ay darajadeedu sarrayso haddii imtixaankaas dhibco hoose aad keentaanna waxaad qaadanaysaan shahaado hoose oo liidata liidashadaasina waxa ay idiin horseedaysaa
inaad shaqal weydato oo hoose heshaan, cadaabna aad gashaan, ciddii Ilaahay uu iskiiu cafiyo mooyaane. Diinteennu gebigeeduba inta ay noo sheegtay waa intaas, war arday imtixaan ku jira ayaa tahay. Waxaa laga mamnuucay markaad imtixaanka ku jirto inaad qashiga khiyaamo samayso, inaad xaasidnimo samayso, oo marka aad maadadaas ka wada shaqayso, aad galaaska buuq ka samayso si aan lagula tartamin inaad hadasho oo fasalka iyo imtixaanka ku dhex hadasho, iyo waxyaabo la mida markasta oo aad qaladaadkaas mid ka mida ku dhacdo, waxaa kaa go'aya dhibco. Ilaa marka dambe dhibcahaagaas aad shaqaysanaysa ay gaadhaan heer aad imtixaankaba ku baasi weydo oo aad dhacdo, markasta oo aad imtixaankaas sida ugu qurxoon uga shaqaysid adiga oo aamusan oo edboon. Inta aad gasho aad ka soo baxdidna cidina kuma dulmiyeyso oo kuguma xadgudbayso ee dhibcihii aad shaqaysatay iyo meesha ay ku geeyaan ayuunbaad leedahay. Haddaba waxaa su'aal ah, aaway maamulkii fulinayay xeerkaas abaalmarinta iyo xeerkaas ciqaabta ee imtixaankan diyaariyey ee qof waliba darajada uu mutaystay geynayay ee siinayay? Dabcan iyagu way sandhatirayaan, laakiin maamulku waa ciddii markii hore xeerarkan dejisay. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Diinteenna dhan ee aynu aaminsannahayba waa intaasuun fahankeedu. Maamul ayuu ifkani leeyahay oo ah Ilaahay, sharci ayuu u sameeyey. Adigana waxa uu kaa dhigay ardayga imtixaanka ku jira, sharcigaas uu ku sameeyeyna raacaya. Markasta oo aad sharcigaas jabiso amaad wax soo qaybi weydo, waxaad keenaysaa dhibco hoose oo liita. Markasta oo aad dadaasho aad imtixaankaas u shaqaysatidna waxaad keenaysaa dhibco sare. Mar walbana booska aad isgeyso ayaa lagugu abaalmarinayaa. Diinteenna dhaniba intaas ayay inoo sheegtay. Waa xeerarka ka jira goob kasta oo waxbarasho, waa xeerarka ka jira xarun kasta oo laga shaqeeyo, waa xeerarka ay shirkad kasta leedahay. Xataa haddii aad dukaan ka shaqaynayso ama hudheel, waa xeerarka uu leeyahay. Xataa dowladuhu gaalo iyo Islaam iyo mid liidata iyo mid awood leh, waa xeerarka ay leeyihiin. Markasta oo aad noqoto qof sharciga meeshaas u yaalla ku dhaqma, waad badbaadaysaa oo cudurku waxyeelayn mayso. Haddiiba abaalmarin lagu gartana waa lagu abaalinayaa. Markasta oo aad xeerka meeshaas u yaalla jabisidna, waa markasta oo aad ciqaab la kulanto jihaadkii ay doontaba ciqaabtaasi ha ahaato. Ee haddaba waxaa su'aala, maxay nuuga yeelaynaa dowladda inay xeerar iyo qawaaniin wax kasta oo nolosheennaaba u samayso oo inagu qasabto inaynu ku dhaqanno oo keena diida ama jabiya ay ugu samaysatayba xabsiyo ay xorriyadda kaga qaadayso? Ilaahay subxaana wa tacaala ay nuuga diideynaa in xeerarkii uu inoo sameeyey ee weliba garaadka keenna oo kaleya ee aadame ee gafaya ee haddii berri waxba laga afgaran waayo beddelaadda u baahan ku dejin xeerarkaas ee isagu rabbinimadiisa ku dejiyey ee ilaahnimadiisa min al azal ila al abadka ah ee horreyso iyo dambaysaba koobsatay uu ku dejiyey. Dabcan su'aashan inagu malihin muslimiin ahaan ee kuwale maan baanu shiilaynaa ayay ku aadan tahay. Haddiiba ay kaa dhabtahay oo maankaagaas aad maamuusayso oo ixtiraamayso oo sida uu yahay aad uga shaqaysiinayso, maxaad dowladdana uga aqbalaysaa inay wax kastoo noloshaada maarayso? Ilaahay subxaana wa tacaala adigii dowladda bayna samaystay inaad u diidaysaa. War haddii aad adigu awoodi weyday inaad wanaagsanaato oo xeerarkaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dejiyey ay sidii ay ahaayeen uga soo bixi weydo, oo aad ku dhacdo imtixaankaas aad ku jirtay, ma aha inaad xaasidnimo samayso oo dadka kalena kula dadaasho sidaa imtixaankaas ugu daadan lahaayeen. Qofkan iminka dhalintan soomaaliyeeda ee ku qanacsan inay sidaas garaad ku leeyihiin oo ay u dhaqmayaanna, waa inay dadka ugu yeedhayaan in ay darajooyinkaas hoose keenaan, inay dadka ugu yeedhayaan inay ciqaabta la qaataan. Waa sidii inaan ku idhaahdo niyo imtixaanka iskuulka aniguba waan ku dhacayo awalba macna muu lahayne, ka waran haddii aad adiguna ku dhacdaba miyaadan la jan noqonaynin? Miyaadan adka ahayn kuba dhacba? Waa inaan ku idhaahdo niyo inaadir cadaabtaasan gelayaaye, inta aad aqoon iyo garaad iska baadho kaalay oo ila gal. War qof wanaagu kusii socday aad ka hor joogsato xaasidnimo ka weyno maanta taalla garan maayo shahaado wanaagsan oo uu qaadan lahaa dhibcihii uu shaqaysan lahaa haddii aad nacsiiso oo u caydo oo ka hor istaagto shaqo wanaagsan oo uu heli lahaa dhibcihii wanaagsanaa ee uu ku gaari lahaa haddii aad ka hor joogsato xaasidnimo maanta ka weyn oo la sameeyo ma garanayo. Qofkaas diintayda imaagaya ee doonaya inuu inacsiiyaa waa qof ku fashilmay inuu isagu noqdo qof wanaagsan oo xeerarkii sidii ay ahaayeen ugu dhaqma, kadibna ku dadaalaya in ay dadku wada xumaadaan oo xeerarka wada jabiyaan si uu rakaab uu ciqaabtiisa la muto u helo. Ilaa waa tii la yidhi, ninkii qeyrkii loo xirow adiguna soo qoyso, xabsiguna marka qol gaara lagugu xidho iyo marka dad lagula xidho uu kala qiimo badan yahaye. Qaacidadani waa isla qaacidadii uu Ibliis dejistay bilowgii nolosheenna markii uu awoodi waayey inuu sidii uu ahaa ugu dhaqmo xeerkii Ilaahayga ahaa ee ahaa inuu wanaagsanaado oo imtixaanka ku guulaysto, ee uu Ilaahay nacdalay ee naxariistiisa ka dheereeyey. Ballankuu Ilaahay ka hor qaaday ma uu ahayn inuu wanaagsanaanayo oo Ilaahay baryayo si uun bal inuu naxariis u helo
ee waxa uu ahaa in liidashadiisa iyo dhibcaha soose ee uu keenay iyo shahaadadaas xun ee uu qaadanayo uu samaysto rakaab la qaato oo bahwadaag la noqda ilaa maalinkaas ilaa iyo maantana rakaabkaas ayuu inaga dhex urursanayaa isla waddada ibliis ayay qaadin dhalintaasina oo jeedkoodu waa annaguba ba'naye nala ba'a annaguba dhibco hoose ayaanu keennay eydinkuna dhibcahaas oo kale keena annaguba maamulaha waanu diidnay oo ku gacan saydhnay eydinkuna ku gacan saydha oo diida waxay la tahay marka aynu dhankaas iska taagno cid ka aqbalaysa inay fuudkaas la dabaalata inaanay jirin war adduunku waxaa ku shaqeeyo ee dowlad iyo shirkad iyo ganacsi iyo waxbarasho iyo xataa qoysku ay ka maarmi waayeen waa qawaaniin iyo xeerar qawaaniintaasina waxay leeyihiin cid maamula oo fulisa sida useen isku caddeeyeena ifkan oo dhan falagyada ugu waaweyn ilaa atamyada ugu yaryar waxay leeyihiin xeerar iyo qawaaniin jaango-an oo ay ku shaqeeyaan waxaa qasab ah inay cidi dejisay cidna halkaas ay ku ilaaliso oo joogtaysay ciddaasina waa ilaahay subxaanahu watacaala waayo awood kale oo adduunka guudkiisa saaran oo in uun la odhan karo qawaaniinta way dejisay ma jirto war haddii aad ku fashilanteen inaad imtixaanka nololeed dhibco wanaagsan ka keentaan dadka dadaalay ee imtixaankooda u shaqaysanaya xaasidnimada ka daaya oo noloshooda u daaya yaryarkaas maanka caabudan la hadlayaa wasalaamu calaykum.